waxaan joognaa waddadii October oo qaybtii koowaad ee ahaa carakaawadu oo inoo dhammaystirmay. Marka halkan waxaan ka yara taaban lahaa laba qodob oo mid ah: kow, walqaabka aan waddooyinka u sameynay imikee aan doonayno inu tayadii ku hagaajino, iyo nambar laba, caqabaadka ay keentay bal tayadii in la hagaajiya ayaan iyadana taaban doonaa. Marka u horeysa, waxaanu ku dadaalay waddooyin bal waddooyinkeenni hore ka bedelan, waddooyin badan baynu soo dhisanayne inaanu dhisno. Marka waxaanu ka fikirnay bal waddadii iyo biyihii inaanu kala badbaadino, waddada laftirkeedii inaanu tayadeedii hagaajino, layeriskii ay lahayd hadday noqoto subgradekii, subbaskii, baskii amaba layeradii kala duwanaaye, culayska qaadi hadday noqoto, inaan waddadii u dhammaystirno. Dabadeetana taas waxay keentay in waqtigii ay qaadan jireen waddooyinku, maadaama magaalo gudaheedna tahay, waqti ka badan ay noqoto inay qaadato. arrinta labaad kale waxa weeye, biyihii markaas nimaga ka saara waddooyinkii ama biyihii hala dhaafiyo, dhulkeenii dhammaantiis wuu miinaysanyahay. Halkii aad taabataba waxaa ku jira bibe, waxaa ku jira xadhig ama cable ha noqdo fibra, ama ha noqdo layr ha noqdee. Barnaamijka tusaalaha kale, halkan aan dul taaganahay waxaa ku jira layrkii telesoon baa ku jira. Marka aad u baahato halkan nimanka aynu taagano kale oo aan ugu talagalay inaan bibe culvert-i dhigno si biyihii iyo waddadii aan u kala badbaadino, waxaan u baahanahay in kow, halkan oo layrkii ku jiro, in layrkii laga saaro. Shirkaddii markaa ay de waqti qaadato oo ay waqti badan ku qaadato inay ka qaadato layrkeedii meesha ka saarto. Dhinacan dabada isagana waxa ku jira fiber baa isagana ku jira, isagana sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay waqti badan inay ku qaadato shirkaddii inay maarayso oo sidii ay u maarayn lahayd ay ka fikirto. Halkaa iyadana waxa ku jira imika ka muuqda ayn, halkaa waxa ka muuqda bibekii ay biyogelinta cusbeyda Hargeysa, oo bibekaas imika shubka halkaa ka muuqanaya waa bibekii. Bibekaas wuxuu u baahan yahay si halkan bibe culvert-iga anigu aan u dhisno, in bibekii la saaro, meeshii laga wareejiyo meel kale loo raro. Inta hawshaasi socoto dhanna waxaan ku qasbanay anagu inay tayadii taagnaato si taa loo xaliyo. Marka arrinta koowaad ee dhilayga keenaysa waxa weeye tayadii laysidi hagaajiya ama dib u dhaca, waxa weeyaan tayadii laysidi hagaajiya iyo waxaan islahayn magaaladeenni qaabkii markaa ama xadhigga loo geliyey ama bibeka loo geliyey. Ifan xitaa haddaad istaraa waddo, daamurka yara sare ka qaad, waxay keenaysaa inaad xarka jabiso tuumbooyin, shaqadii istaagto, ood cid la xidhiidho, ood sugto ilaa inta tuubooyinka laga hagaajinayo. Mararka qaarna waxaaba nagama hortimaada in la yidhaah xadhigga halkaa ku jira, xalba uma hayno. Dabadeetana taasina ay waqti badan qaadato runtii. Marka waxaan kusoo koobayaa, intaasaan kusoo koobayaa hadalka.